dhammaan sagaal qof ayaa lagu soo warramayaa inay dhinteen 15 kalena ay dhaawacmeen kadib markii gaari ay lahaayeen ciidamada AMISOM ay isku dhaceen gaari kale oo Bascaasiya oo ay saarnaayeen dad rakaaba kaasi oo marayay deegaanka calamada ee la foole ee gobolka Shabeellada Hoose meel qiyaastii 19 kilometir u jirta magaalada Muqdisho war lagu qoray barta Twitterka ee AMISOM ayaa lagu sheegay in hawlgalka AMISOM ay aad ugu xun yihiin shilkaasi gaari haddaba Sahra Cabdi Axmed ayaa shilkaasi ka wareysatay gudoomiyaha deegaankaasi la foole ayaan Xasan Haaji oo iyadu noo xaqiijisay in ay tiradaasi 9 qof ay dhinaceeda hubto 5 qof oo kamida waxaan u dhacay wareysiga sidan warrantii shahrooy iyo qumaasantay wareysigaagii waqtiga qaaligaana tusa waxaan taasiinayaa dad gaarigii shirka shanku gaarin bishay dhinteena waxaan hadisto wixii daawacan yahay inuu saafiyo aad iyo aadna ugu taasiinayna maamul ahaan iyo ciid ahaan wallaahi aada ugu xunaa shirka meesha iska dhacay wax nasiyo ilaahay xaggiis ka socota ahay baawur karkaabu ahaa baawurka ku dhacayna wuu fariinku goostay qolada AMISOM markii la weydiiyey shirkasaas ku dhacay waa garta marka meeqa qof ayaa ku dhimatay baabuurkan baabuurka la dulmarsi waxaa ku dhimatay 4 ruux iyo ruux dambe 5 ruux iyo 8 qof dhaawac oo 6 qof aad u liitaan inta kale dhaawac fudud yahay marka baabuurka suu baabuurka u maray bal iga waran nooca baabuure dardare baabuurkan caasiga dadkan ay saarnaayeen muxuu ahaa waa baawurta AMISOM oo baawur caasi dul maray waa baawurkii marka fariinka ka goosteeyadeen waa wareysna xarumooda ugu tagnay waa wareysane iyaga markay ka tageena waxaa qabtay ciid booliska Soomaaliyeed oo golaashanka sare joogan deegaanka la foole markii la wareystayna oo waxay dheheen magdhowgoodina waa bixineyna wixii dhaawacna waa daaweyneyna haddii halkan ku daaweysmi waayeen waxaan geyneynaa xarunteenii Uganda waa gartay markaasi yaa u tagay madad aad ku jirto mase saraakiil kale oo maamulka Shabeellada Hoose waxaa u tagay waa loo gurmado looma kala harin waxaa u tagay maamulka deegaanka la foole gudoomiyaha degmada Afgooye saraakiishii ciidamada birmadkii iyo daraawiishkii intaas waa loo wada gurmado looma kala harin waa dadka dhammaaday oo dhibka gaaray waa dad Soomaaliyeed dadkuna ciidamadoodii iyo maamulkoodii u gurmadeen oo hawsheena laga rabay waa ka soo baxnay waa gartay bal waxaad iga warantaa marka dadka dhaawacyada hadda ay soo gaareen xaaladoodu waa sidee wallahi 6 qof aa dhaawac culusa wixii halkan ku daaweysnaayo waan qaadaynaa yiraahdeen dadka dhintana magtooda waan bixinaynaa wixii halkan lagu daaweyn karana oo dhaawacooda fududayn halkan ay ku siiyaan baxnaanadoodii daawadooda waa gartay bal waxaad iga warantaa marka baabuurkan AMISOM ee fariinka goosta ee baabuurkan kaleete baska ku dhacay ma baabuur tignika ee saarneed oo baabuurta gaashaaman uu ahaa mase baabuurta kale saadka ciidamada AMISOM u qaadu ahaa waa baawurta ciidamada AMISOM ma ahayn kuwa saadka waa ciidamada AMISOM ee degan carabiska waa gartay arrintan way soo noqnoqotay dhowr jeer AMISOM magaalada Muqdisho ilaa iyo Shabeellada Hoose markii la fiiriyo meelo ka mid ah gobollada dalka sababta maxay kula tahay maadaama aad ka mid tahay mas-uuliyiintii maamulka Shabeellada Hoose maxay kula tahay iyo kula tahay dhibaatooyinka noocan ee dadka shacabka soo gaaray inay soo noqnoqdaan oo maaragtay ee dhacaan meelo kala duwan ay ka dhacaan wallahi horantii iyo maanta waddanka uu kala duwan yahay sababtoo ah awl waxay ku dhacaan way iskala carari jireen laakiin maanta qof alla iyo qofkii ciidan Soomaaliyeed oo bartaas marka ka dhow u gurmada haddii ay dad noqdaan haddii gawaare ay noqdaan wixii ay dhibiyaan waa loogu tagaayo way baxshaan laakiin marka hore ay imaanayeen maanta way kala duwan tahay maanta ciidanka Soomaaliyeed iyo maamulkii meeshaas u dhowbo wixii khasaaraba dhibaato gaarto waa loogu tagaa waa laga qaadaa shacabka wax gaaray waa gartay waxaa jira dhowr qof oo marka la soo qaado haweeneydii ugu dambeysay gudaha magaalada Muqdisho sidaan xasuusto bishii hore saasoo kale haweeneyda oo ciidamada AMISOM baabuurkooda ay dardareen ayaa ayadana saasoo kale looga tagay meel wada ah ay ku dhimatay kadib eheladeeda waxa ay lahaayeen warbaahinta qaarkood ay ka sheegayeen cid xataana la soo xiriirtay may jirto marka sideed ugu hanweyntiin dadkan dhintay inay xaqooda helaan oo maaragtay aan la duudsiin waa dadka dhintay waa 5 ruux dadka dhaawaca culusa 6 qof ayagiyaa sheegoo loo tegiyey saraakiishi iyo maamulkii loo sheegay dadkan magdhowgoodi iyo daawadood in laga rabo ayagana ay qabteen inay bixinayaan wax soo laaban kara oo ay diidi karaan ma ahno saraakiishi ciidan iyo maamul ahaanba waa loogu tegiyey
واقرتي ودنبينتي مجرتا واحد كلا هذا الشين او اما حيرارا اما اد كلا هذا الشين ان عامي الصوم اي كتحدران دادك الشعب كوحية لذا سوق قاريس ها والغلا همي وي اي سميان بو ان اينك امامي كاس ودو اما شعب هدي عران كماريو اي لغا السلامة كاقادر عيدنا جو انت وحالين ما بعرير الكرام مركا واو شاقني دكي وحي يلد اي جارسيان هاتا هديان مكاف اي بك اي جيستان لو قطوين اي دكي بحنانيان taasi waxa hayd gudoomiyaha deegaanka la foole oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose ayaan Xasan Haaji waxa khadka telefoonka ugu warantay Saare Cabdi Axmed